السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلام ونكسن ميلو البوا جوكتان كسو دوادا برامج كان هو أنوغاها اللي دونو حالة ده هوا دنكا إثوبيا جارهان وحان برامج كان سيقوني أغويق دونا ريماها لحريرة دقال ده وقويق ودنكا إثوبيا كسو عدا إيو وراركي وقدن بي قد بلان سوق آدن دونانا وحاكمي ده وراركي وقدن بي دقال ده جيد دهوري وقويق ودنكا إثوبيا جارهان ولو كسو عدا يوليبا كونفورتا غوندر وحكالته او ان ايجي دونا او ان سو قادن دونا دادالادا دولادا فدرالك ودن كايتو بياي ودو اي لحريرا لنا عاها والقلين تا عيدا مدا هيو ديبو تايين تا عيدا مدا ميلوتريغا او يدونا ولي هالكا دي كاسي سعوتا وحان سو قادن دونا او كالته براك عياشا لنا عيادا كالدوان اي كسو براك عي دقالكا كاسعودا وقويغا ودن كايتو بيا او يو شيغيا markii ay dib u fiiriyeen xasuustoodana dib u celiyeen in TPLF ay dhibaatooyin u geysatay sida ay ugu sheegeen markay dagaaladu socdeen in ay qayb weyn ka noqon doonaan dagaalka lagu jiray kooxda TPLF kuwaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda hadii oo gool la saamaxo aan ku bilownay dawladda federaalka waddanka Ethiopia gaar ahaan wasaaradda militaryga ama wasaaradda gaashaandhiga ee waddanka Ethiopia dadaalada ay wado ee la xiriira dib u habaynta ciidamada militaryga waddanka Ethiopia wali halkeed ayay ka sii socotaa maalmihii la soo dhaafay waxa badnaa tababarada ciidamada soo dhameysanaya kuwaasi oo ay dadku aaminsan yihiin markay tababarada dhameystaan ba in jiido hore loo daad gureeyay ciidamada militaryga oo qaar aad u tiro badan oo kuwii tababarta kamid ay kuwii hore ta qaybtood oo la isugu geeyay jiido hore dagaalka ayaa waxa ay warbaahinta dawladda Ethiopia maanta u sheegeen in ay xoreynayaan deganada Tigrayga iyo gudahan xuduuda iyo dibadda waddanka Ethiopia cid kasto oo xad gudub ku wada meesha ay dooniba Ethiopia kaga timaade waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin difaacida Ethiopia la wada leeyahay waxa kale oo ay sheegeen in ciidamada militaryga hadii maalmihii la soo dhaafay ama bilihii la soo dhaafay dagaaladu socdeen sidii la rabay aan laga helin hadda ay u diyaarsan yihiin in sidii ay shacabka Ethiopia ka filanayeen iyo ka badanba ay keenaan taasina ay keeni doonto dib u xoreynta Ethiopia iyo waddanka oo xasilooni iyo nabadgelyo dhamaantii ay galiyaan waa sida ay ciidamadu hadalka u dhigayaan arintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saraakiisha ugu sareeya ciidamada militaryga waddanka Ethiopia oo uu hoggaaminayo Burhanu Juma taliyaha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ay gaareen jiido hore ee dagaalka waqooyiga ka socda waliba gobolka Woolo halkaas oo Burhanu Juma uu dhammaan saraakiisha ugu sareeya ciidamada militaryga dagaalka hoggaaminaya kuwa deegaanada iyo sidoo kale kuwa ciidanka caadiga intaba ay kulan halkaasii ku wada yeesheen waxayna ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa wajigii ugu dambeeyay noqonayaana wajiga afraad ee dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ee loogu soo afjari lahaa kooxda TPLF ee falaagada Burhanu Juma waxa uu sheegay in uu san jirin wixii hadda ka dambeeya waxay dhowrtaan iyo waxay sugaan midna hadalkiisana waxa ka muuqatay mahmaadi ahayd waxba dhowran mayne alow dhagaxyo soo daadi taasi oo ahayd in uu taliyuhu dhammaan ciidanka u sheegay sumcadoodii inay hoos u dhacday wixii laga filayay inaan laga helin in waddanka Ethiopia oo dhan koox yar oo falaagi ah ay ciidanka militaryga Ethiopia ka adkaatay la leeyahay taasina aysan ahayn xilligan wax loo dulqaadan karo ama la dhowran karo ciidanka waxa uu ku gubaabiyay cid walba inay guntiga naysha isaga dhigto ayna ku tala gasho sidii TPLF waddanka gabi ahaanba looga saari lahaa waxa uu taliyuhu sheegay in ay garab taagan yihiin saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka ee dhinaca dagaalka hoggaaminaysa waxa uu sheegay in dhammaan Ethiopia oo wada jirto iskaashanaysa TPLF aysan ka adkaan waayin laakiin ay hagrasho jirto weliba ciidamada militaryga waxa uu ku dhaliilay in aan sidii looga baahnaa ilaa iyo hadda aysan tayadoodu iyo weliba dagaalgelidoodu aysan ahayn waxa ayna ciidamada iyo saraakiisha hoggaaminaya u ballan qaadeen inay Ethiopia xoreyn doonaan waxaa ka mid ah saraakiisha halkaasi ka hadlay madaxa xiriirka bulshada ee ciidamada militaryga waddanka Ethiopia oo isagu sheegay in shacabka uu abaalgudi doonaan dhammaan waxyaabahaasi oo dhan marka aan fiirino waxay muujinaysaa
إن تضباط كيو هريتو دميكي ميكانون رزول وزارة كوحيغانكا ودن كيتو بيأهن وزيركا ريميها ديباد دو تغي فرمه هوري دقالكا كيكو ريو سراكيش وغو سرعيس عيدما دا ميلاتاريغا يكوو ديغان دا يقار كمي دا مدح دا وزارة دا إيا مدح سرسارو سردون كيتو بيأكا سعودا أي تغن مانتنا أو برهانو جولا يسراكيلو هقامينا يو أي جوغان أبي أحمدنا مالنتي سندك عصوب اي ودنك إثوبيا لقالي قارهان لابد بشي مسكرم اي ودنك واتاريخ ترسيق إثوبيا هل كاسي يساونا وطاق وحباس يوران وحاي موجينا يان مركي اي عليسك اي عداد اسكتي بي ألف او صوبتي اي مغالوينك اي قبسانا يان يولي بين قول إلى يهدى لغا قارينة دين عيادان قوان سدين إن دير قلن تعيدة مضا يتاي وحا كليا لامعين بيدي كارو حيليغا إن تاسي كدبنا وحا صوب بحضي باقي عيدة مدى ملوتاريغا إثوبيا صو سارين إحا إن دالين يرادا أي تكريغو لغو يين سيدا يهدى الكوديغان أي أسسو ديبان عيدة مدى ملوتاريغا إن تاي غوري غورتاي هدي كالتان أي تلابو يين أذا قادي دونان داد كاقارو أريمه أمان كاقاردا إن دين دي وحي شاقين إن الدولد إثيوبيا كقدر بيسي أو تلابوين أدق معلمه لصور دافع قاديسي تضبات كي أنكسو قدبني أما با تضبات كان أنكو جراني راه ده وحا دعاي دقالو آدعو سلا أو ويرر إيو ويرر علينا أو دين عيادو أي دفايسية دي سوو جيران إلا إيا حدنا والغو كلاات كان لا إياي مركا لغا ريبا إن خسارة لحاد لدين عيادو سوو كلاقاري وح قولو هبايا راتي لكلاقاري مجرتو wax ay dhinacyadu maanta sheegan karaan ma jirto inkasta oo warbaahinadooda ay ku sheegayaan in guulo gaareen haddana wararka iyaga ka madaxbanaan waxa ay tibaaxayaan in aysan haba yaraatee wax horumar dhinacyadu midkoodna uusan sameynin abaabulka iyo diyaar garowga dagaalo hor leh oo dhaca iyo in ay xiisadu sii socoto wali waa filashada ugu weyn ee ay dadku sheegayaan inay taagan tahay oo ilaa iyo hadda aan la haynin wax natiijo oo arrimahaasi ka soo naasacad oo muujinaya in dagaalkan lagu kala adkaan karo ama ba ay dhinacyadu intuu caqligu shaqeeyo ay dib u kala baxaan dagaalada ugu badan waxay ka socdaan deegaano ka tirsan Woolo iyo Koonfur Gondar marka aan fiirino dagaalada halkaasii ka socda iyo sida ay xaaladu tahay talagalka TPLF iyo kan dawladda federaalka ee ciidamada ay hoggaaminayso wuxuu dhan markaan isbarbar dhigno حالك وحاد مودا ميد سي مرغيا مالين بمالين تكدن بايسا تاسينا دولة فدرال كي إثوبيا كفرصان ميسا يددك سياسة دين دين دي يليهن إن اي قادو تلابوين كالي او واوين او عر اي دولع او كوحدة تي بيالف وحلقا قبان ايو لغونا سو افجر ايو دقال كيدا لكن تي بيالف ما نمن لهو لينكرو ورر كي وقدن بييه اي حال كاسي نغسو غاريان وحي شيغيان إن اي دقال لدو halkoodii ka sii bilowdeen sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Ethiopia sidoo kale tan telefishinada maamulka amxaarada iyo kan dawladdu ay baahinayaan guulo ay sheeganayaan waxayna sheegeen in dagaaladu ay wali halkoodii ka sii socdaan dhowr magaalo oo hoostaga ee degmada Disa iyo sidoo kale to magaalada Gondar ayna dagaaladu ilaa iyo hadda la isku mari laayo halkaas ay ka taagan yihiin guulaha ay sheegteen TPLF kama aysan hadlin ma aysan beeninin, mana aysan rumaynin. Lakin, sida la wada uksoon yahayba, TPLF marnaba guldirro ma qaadan doonto. Sida u sheegay, afayeen kooda TPLF gataajo rida, oo barta Facebooka miciin biday waayadan, markii uu xal kale u waayay, xasaradaha ka taagan deegaanadiisa, waxaad moodaa in uu gataajo rida kali ah uu aaminsan yahay in meesha kale ee la miciin bidi karaa social media hatay warar kala duwan oo guulo uu ku sheeganayo oo wax kaga sheegaya dawladda Ethiopia iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayuu halkaas gataajo rida maalin iyo habeen ku soo qoraa waana takantay waxaabaha lagu eedeynayo TPLF hadda ee ah barbagaando aad u tiro badan in ay fidinayaan oo la xiriirta dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia baaqiyada caalamiga ah waa is soo taraya dhinacyadana waxaa laga codsanayaa in ay dagaalka joojiyaan waxayna dhamaantood la weydiisanayaa in ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan laakiin taasi way adag tahay dhinaca barakacayaasha waxa iyadana is soo taraya macaluusha halkaasii laga soo sheegayo iyo gargaar kala duwan oo maamulada iyo dawladdu ba ay gaarsiinayaan goobaha ay barakacu ka dhaceen laakiin waxa ilaa iyo hadda aan xal loo haynin lana aaminsan yahay in xasuuq xumi uu ka dhacay deegaanadii ay TPLF qabsatay ee ka tirsan dowlad deegaanka amxarada tan iyo kulanti dambe.
سداسي نبت جليو.